kulanti waxaan oo wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhawaada barnaamijkeeni kulan gaar ah todobaadkan waxaa noogu martiya Hirad Faarax Cabdi oo ah dadkan dhirta yaqaana Hirad waxaan jecel lahay bal geelkan kulanku muxuu yahay siduu u baxaa sidee malihiisa looga faa'iidaystaa waxyaabaha uu daweeyo ugu horeyn bal hadda faa'iidada geedkan kulanka deegaan ahaan markaad eegto iyo sida uu baxo bal looga waran Hirado marka bismillaahi raxmaani raxiim horta waad mahadsantay jisallaa khayr waqtigan aad siisay aad iyo aad baad u mahadsantay aan kugu mahadnaqayaa geedkan kulanka la yidhaaho horta inaga maraakum baa la adduunka caalamka kale ma laha waana geed iska baxa oo dabiici u baxo rabaaniya waa dhirta ugu qaalisan waddankeena ayuu ka mid yahay midhaha dhuuxaba waxaan ka sameeyaa dhir saliid baan ka sameeyaa waxaan ka sameeyaa biskul qadhaadh oo macaanka ka dawaa waxaan ka sameeyaa kirin dumarku haraa iska mariyaan saliiduna waxay ka dawa tahay macaanka waxay ka dawa tahay kansarka waxay ka dawan tahay wadnaha waxyaabaha ugu muhiimsan marka geedkaas waa geed qaaliya waa geed dhaqaale u baahan waye bal geedku halkuu ka baxaa waddankeena meelaha ugu badan ma meelahan kulayladu ka baxaa ma gubanku ka baxaa bal hadda siduu u baxaa geedkaasi waa geed dabiici ah geedkaasi wuxuu ka baxaa dhulka xeebta ee kulul waxaanu ugu badan yahay bariga iyo galbeedka berbera waana geed iska baxo caadiya geed ku baxay beerta maaha waa rabaani waana geed iminka dabar go-aya iyana aanay ogeyn suxuna loo garaaco dhuxu laga shido deegaanka iyo maayarada iyo dowladduna warba kama hayaanba warba looma hayaba geedkaasi wuu dayacan yahay haddaynu geedka la beerano saliid caalamka ugamaynu baahnan inaga isku filaanahay marka anigu tal ahaan ama reer ahaan waxyeela muuqataa geedka in wax laga qabto wayahay talada haynoo dambaysay bal geedkan goormaad adigu dareentay geedka faa'iidadiisa sideed ku garatay ma aqoon baad u lahayd maxaad geedkan waxaan tegay waqti 47-ka ee waxaan tegay waddanka leh Morocco geedkaas oo anigu marka hore nin xeeb arkay maana nin reer miyi baan ahaa oo maana rag xeebta iyo kulanka maan aqoon geedkaasoo la shiidayo oo saliid laga sameynayo oo cuntada lagu darsanayo oo riyaha ay jilaalkii abaarta saarayaan ayaan arkay magacii baan ku yihi waxay kuhi argan baa la yidhaaha geedkii sidii baan ka tegay waddanka markii aan imo baan arkay geedkii waddanka ka buuxo laba garaacyo xoolo lagu wadayo aan cidi ka faa'iidaysanayn halkaasaan ka bilaabay geedka anigu marihiisa inaan shiido aan saliid ka sameeyo oo biskul ka sameeyo oo kareen ka sameeyo intaaba markaas halkaasaan ka bilaabay geedka saasaan markaas aan igu horreysay halkaasaan kaga jaan qaaday iminkana alxamdulilah ummad badan oo iminka reer Soomaaliyana wayahay faa'iidadiisa haddaynu midmidu soo qaadno bal faa'iidadiisa geedkan maxaa ugu horreeya bal hadda midmid haddaynu soo qaadno geedkan faa'iidada ugu horreysa ugu wanaagsan waxa weeye macaanka iyo iyo wadnaha waxa kale oo ku xigta cuntadii oo aan saliid kale u baahnayn waxaa jira aan ka sameeyo kariina wadunka isticmaalaan wejiga oo isticmaalaan waxaa ka mid a dadkan tayfoodha qaba ama mergiyoodu xanuunayaan ayaa isticmaala faa'iidooyin badan buuliyo aana soo kobi kara nimanka wa hagaag marka adigu sideed u shiidaa ma mashiinada haysataa ma sideed habkan anigu waxaan mashiin baan ku shiidaa dabadna waan kala filtar gareeyaa waxaan ka saaraa saliid waxaan ka saaraa milix waxaan ka saaraa kariin waxaan ka saaraa biskul qadhaadh oo qashinkiisiya saasaan u qabiyaa wa hagaag had iyo jeer dawooyin dhaqameedku waxay u baahan yihiin in matalan garaamkooda la eego oo matalan in garaamis lagu eego marka si markaad isticmaalayso maxaad samaysaa garaamka waad mahadsantahay waa su-aal wanaagsan weeye horta waxa weeye waxna waa wax kemikale oo la isku daro oo samaysa waxna waa wax rabaaniya oo dabiiciya waxna waa midho dabiiciya wax kimi kale haddaynu karaan cunana waa karaa haddaynu tool midho cunana waynu karaa waynu karsanaa waynu dubnaa shuuraynu ka samaysanaa marka wax dhoos ama dilin ku yeelaya qofka dhibaata usoo duwaya maaha waa midho la cunay uun koobwaan dad ka dhigato
وهاجاك إيه بروح أتكون أنت أقول له ضو إيه تدك السيدي بيجي مكوا يستقبل إيه مكوا حنكو أركادي وهل كان إيه وراك ما تدك السيدي تي إيه وحكروا تدك السيدي إيه وحيابه فرب بدن أو كم دي هاي إيه مثلاً تن أو كله إيه وحويل يدو سليد أو كلا يلا كله كار كيلا والحدا إيه وراك ذي كله كله إيه فايدو إيه كده شيء يسي إيه هل كان عياد كو حيسا إيه داوي إنك ويهور خبيان إيه حدينو إيه وحا كمد وحا كمد إيه وحيابه هل كان قوية لا إيه إيه فايدو إنك جيد كان عدكو شيريسو إنو جيد كان إيه ونفق اللي هاي إيه وحا كلو شيريسا إنو هل كان إيه سنساري هاي إنو كهرتغو إيه عابقة أو أنتي إنفلمنتري هاي إنو أولاك سيهاي لنا عوضنها إنه هو رأسي هاي المركز الله يقدر دايبتك إسكا أمبسدت كمعان كقبه إنه أنت كسري هاي وأنت كسر كاسي سدا الحلق كوي يلا ما دام أوح سوساري هاي سوساري دو حويان إن وحيابها أي كم تهاي مثلا وحيابها تشير كين كوها لعم بنتين كوكينان أي كين يه وحكروا هالك إن خوجترا إن ومثلا يريو إن حق الجبوشها وتشير كمركز الله مريه أي تشينك إنه دينك إن عجبوشها waxa kale oo aad sheegaysaa in dhinaca maqaarka isagana wax uu ka taro in dhinaca labarada in lagu dhayo in inuu u wanaagsan yahay timaha in matalan waxyaabo fara badan oo uu ka mid yahay waxyaabahaasi waa hagaag dadku markaad u sharxaysaa matalan waraaqdan oo kale faa'iidadu waxa weyn aad bay faa'iido badan tahay waa hagaag sideebay dadku balawla qabsadeen ambas adigu ma eela xaruntaad waa halkay ardaani waxaan digina reebro xarunta reebro reebro aanahay imiga gargeysa waxaan joogay saddex isho geedkan waxa aniga soo koobi karo maaha faa'iidadiisu way badan tahay oo waxa muhiimka ma ku soo qaaday ee ugu waaweynaayo kamaana macaanka ama kansalka ama wadnaha ama qofka kaayda gubiso ayaan ku soo qaaday waxa kamida dad timahan oo ka dawada yahay maqaarkii nabaradii gabagu ilaaliyo lafihi waxyaabo badan ka dawada yahay waxaanu ku jiraa google ku jiraa oo ay gelin sax caalamiya laanta xafaadka adduunku qof waliba halkaas uu ka eegi kara aqrisan kara halkaan oo kanaana kulana wax laga argan oo yar arga maalay way saliidiisi marka qof kasto aan iiman amaan qabilna amaan aniga arkiniba iima baahan wuxuu u baahan yahay google ku ka eegto oo ku dhufto argan oo yar oo aqristo arwaankayguna waa meesha ku yaalla وهكذا ويا تدكو إيم كواصيدة تبارك يا قلنا الله فربنا إياه لا بلاد لا يا وحال شاب سيدابة الأوقف عيد استلمت قارع على إجنة إياه جودهام بمرك هرجيسة تمنده تدكو ويجيب سان أما ها ها تهرجيسة ورتحوك يجيب ستة وأنا درا إرجابو إلف وين بورمي وشارة بربرة هرجيسة أنت وأنا درا حتى دبلا هم درا تقولوا في يجيس يجيب ستة لكن مش هو حوج يجيب ستة هو هرجيس أي هو كبطن أو يسوس يعني كم عن قبيبة تبى أنا العكس أكو تبى عنك هو كبطن مرجع قولي ها صح حوج يجيب ستة الحمد لله رب العالمين ويا مستقبل كم كنت لتر تاع لرتين وعلى البطل الطبيعي يعيون ذن كان ليلها يكون من ليستي سين توقع لي هذا كله هذا واحد مرد يترشى كسرنا واحد وان بيرة كله هذا سدد وبرتها سدد وفايدست sinsin tawan beera waxaan beerban la ilaahay baa wax la beerban dambaba dabana beerta sinsin baan ku beeray waxaan beeray xitaa imka sanad 20 ka bixtay falastiin ayaan beeray baxay 22 geed wani may maraysan ee dad badan baan beeray wadanka kuna qaraadkiisu u buuxa maxsallaay imka wadanka lagu iibiyo waxa la siiya 4000 kilo ama 24000 anigu 6000 baan siiya kilo وأنا كيقول محلي وكدوية وأنا كنا نجيب سياح أنا قاعد أحس دمي قاعين أنت زم بكرة محلي لا كيقول مثله هو أول ده سلا نشي دي يوك لوكلا وحوي يوتس كنا وح يشي ده أوتك أدو وريان أوتك هو واحد رسلي دي شيء كيلا الدنيا ملا با كل شيء دي مايو مدرام كتير تام فاستا مع عقد أما شركان أيوة كوريا تبع كايمينية لكن أنت كرسي كورو وشاع كرسي يعني كل شيء ذي يدي تزن كدونه بالفائدة يمكن كل هذول لا هاي يعني سديد داس النجوى أرتا واحد يقول من السنة وقت جوجا جوجا والراب كابتن لكن درت بيهلو عين كم بنا وما بدنا واحد بيراب بين عند بيرا واحد جوا هولير لا بقرا دور هو بكوب هيو بكوب حسا بحالة ما عنو قد كاري حلة لما أنا هرمان ييو حيوان كاعون مايو عذر بدنا مالها تقول شيء دي سوين ما كان شيء دلو سلوجي فرش ما دي منيسه أروح تندوري ويا ميسي ما تيلا يراو نقوله ترى كذا
durba arurta ku dhimaayo marka qulayda sideeba dadku isticmaalaan ma imanka baba leegi mariyada baba haya baro wiil qayga dhamaatay ka jitirba wuxuu ka sii bisay intana ka dhamaato duuga waa hagaag marka in misleedahay mustaqbalkaaga ma ku tala jirtaa bal inaad in dhil kale aad ka faa'ideeso oo wadankeena oo qulayda maskaxdaad ku jirtaa bal hada sidii daawo dhaqameedkaasi aad uga sameyn lahayd oo maanta daawooyinkan looga raysan lahaa faraha badal waa jirtaa berigo oran wariin miibanaha miiban ku koray odayaashay waalidkii ee gabobey ee amniga nahay dhirbi wax ku dawayn jireen dadka waxa kamida marimirida waxa kamida galoolka ee geed galool ee baahiye gal heer ree la jab dawadu dhirtu way badan tahay dhir badan waan aqaana laakiin lab aan ku baaro oo wixii qofku u qaadanayay aan ku soo saaro ma hayo inta waxa joogtay ma gabadh kansar ku dhacay oo buray joogtay ee Hargeysa ay wada braana oo ilaahay ku duwayay oo mar kale dabad u ahaa wixii taa abaasada way jirtaa waan aqaana xitaa baaqan la yiraahdo in kiin sidaad sheegtay daawo dhaqameedku halistoodu wataa haddii aan qofku garaab oo dad badalo imika waxayna iska aragnaa matalan dhir la wareegaya suuqa dadkii markaa intii garaamka ahayd garan maayo dad badan markaa dhibaatooyin fara badan ayaa kasoo gaadha dhinacaas oo kale horta way jirtaayo wuxuudaa la miisaamin aanay garaam lahayn aan laab la geyn oo wixii aan la qiyaaso la sheegin horta dhibteeda ay leedahay dhibteeda ayay leedahay anigu dhirtan markii aan baadhayay wax ku sameynayay eelgeegan ka bilaabay dhirtan saliidda kulanka mooya dhirta kale ma iibiyo ama kanacada ha ahaato ama kansalka ha ahaato ama maska ha ahaato waa bilaash cidna kama iibiyo waxaana ku bilaabay aan ku egay helyadeeda si aan lay qabsan oo dhan in baa geed siiyey waana iska kalelaadin eelgeegan ku bilaabay dadkan loo dhex maro suuq lama wareego waa dhir waayib ma yidhaaho qofkii baahiye keentano mid ii ka eeg waa hagaag aada iyo aada ayuu mahadsan yahay kaas wuxuu ahaa Hirad Faarax Cabdi oo isagu geedka kulanka ah had iyo jeer faa'iidooyinkiisa badan kasoo saara tan iyo toddobaadkan inta aynu ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo aada iyo aad baan u mahadsantahay. Degeystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabayneynaa barnaamijkeenii kulankan ah. Tan iyo inta aan isu iman doono barnaamijyo sidaas oo kale ah, sidaas iyo nabadgelyo. Thank you.